markaa guurtidu waa guryo dastuuriga ahaa go'aan kala ahaa markaa waxa ay soo saaraan waa la hoggaansamaya waayo iyaga dastuurka waxaan ku siiyay inay go'aan kaa gaaraan markaa waa hoggaansana waxay soo saareen sida mudugudhintaa ka muuqata golahu way baarmareen wixii saddexda xisbi xukuumadda iyo komishinku ku heshiiyeen taa lafteeda siyaabada xisbi ahaan u aragtaa soo jeedin baad waxaan u soo jeedinay go'aankana guurtidaale markaas soo jeedintaydii dee way garab mareen go'aankoodan dee raacnaa layagaa dastuurka go'aanka siiyo iyadoo muran male waa soo jeedin laakiin dee iyagaa gacantaha sharciyada iyagaa leh marka waa hoggaansamaynaa ama aanu jeclaan oo sida rubna ha ahaado ama si asii ka duwan ha ahaado go'aanka iyagaale waa hoggaansamaynaa kalsooni intee le baad ku qabtaan inay doorashada ku dhici doonto waqtiga ay komishinku waqtiga ay golaha guurtu soo cayimeen maadaama ay dhowr jeer oo hore sanoo kale mudugudnimo ay sameeyeen aanay sidoodii u suurtagelin oy dib u dhac ku yimi dee waxay ratay waqti badan baa la kordhiyey imika waqtigaana waa lagu diyaar garoobi karaa muddo badan oo horena waa la kordhiyey anaga waxay ratahay kalsoonidu waxay saaran tahay inay dhici kartiin kale waxaa laga arkayaa qolada la yidhaahdo guddiga doorashooyinka qaranka komishinka doorashooyinku iyaga hawshan xilkan iyagaa leh taa hore dib u dhigana waxay ratahay inay iyaga ahayd mas-uuliyadoodu inay maaragtay waqtiga ay ku qabtaan waqtigii hore maantana waxay ku xirantahay doorashoyin dhacday inaana dhicin kolba sida u shaqeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka